halkan oo ah saldhiga degmada xamar jajab ee gobolka banaadir ayaa lagu soo bandhigay 20 dhalinyaro oo laga soo kala qabtay degmooyinka gobolka banaadir kuwaas oo falal amni darro ah ka geysanaya degmooyinka qaar koodna ay dhibaato u geysteen shacabka ku dhaqan degmooyinkaasi dhac dil iyo dhibaatooyin shacabka ay isugu dari jireen dhalinyarada laga soo kala qabtay degmooyinka gobolka banaadir taas oo keentay ciidamada booliska Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka in ay ku guuleysteen gacan ku dhigista dhalinyaradan isla markaana halkan lagu soo bandhigay afayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed kaashan la sadiix Aadan Doodish oo warbaahinta halkan kula hadla ayaa sheegay in dhalinyaradan qaybo badan ay ka kooban yihiin isla markaana ay ka mid ahaayeen kuwo lagu soo qala qabtay afduubka dadka Soomaaliyeed isla markaana lacaga ay ku weydiisanayeen ehelkooda taas oo keentay in ay gacanta ku dhigaan ciidamada booliska maanta halkan lagu soo bandhigay sida uu sheegay afayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed 11kii December 2022 markala waxaan joognaa saldhiga booliska degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir halkaas oo sida arkaysaan lagu soo qabtay howlgalkii la dagaalanka burcada hubaysan iyo la dagaalanka muqaadaraadka ee laga sameeyay ciidanka booliska Soomaaliyeed ka sameeyay gobolka Banaadir sida arkaysaan waxa gadaasheeda dhoban eedaysanayaal loo soo qabtay burcad hubaysan iyo isku dayo burcad hubaysan sidoo kale waxa gacanta lagu soo dhigay eedaysanayaal iyagoo muqaadaraad cabsan isla markaana sameynaya falal lid ku ah amniga iyo xasiloonida caasimadda iyo nawaaxigeeda eedaysanayaashan aad u jeedaan oo tiradoodu dhan tahay ilaa 11 eedaysane waxaa laga soo kala qabtay inta ka bilaabatay ilaa 5 December ilaa maanta oo 11 December 2022 ah howlgalka ciidanka booliisku uu ka sameeyay degmooyinka gobolka Banaadir sidoo kale waxaa degmooyinka laga soo kala qabtay kamid degmada Howladaag oo ilaa 4 eedaysane iyagana gacanta lagu soo dhigay iyaga iyo hubkoodii ay isku dayay inay sameeyaan burcad hubaysan waxaa kale oo gacanta lagu soo dhigay degmada Hodon 2 eedaysane oo hubkoodii oo basoorad caaga wax ku dhacaya sidoo kale degmada Dayn 11kii bishii December 2022 ayaa 4 eedaysane iyo muqaadaraadkoodii sida aad ka aragteen exhibitka ama cadeymaha laga hayo ka shaqeyn jiray muqaadaraadka ganacsadaan ayaa iyagana gacanta lagu soo dhigay sidaas si leeg degmada Wadajir waxaa gacanta lagu soo dhigay 10 eedaysane oo ahaa kuwa wax ku dhaca ama burcad hubaysan sameeyay iyagoo wax ku dhacayay hubka fudud sida tooreeyaha sidoo kale waxaa ku jira 7 kamid ah oo ahaa ciyaal weero iyo 3 burcad hubaysan wax ku dhacaysay degmada Yaqshiid waxaa iyagana gacanta lagu soo dhigay ilaa 20 eedaysane oo kuwada eedaysan burcad hubaysan iyo muqaadaraad sidoo kale dhacayay dadka muwaadiniinta dhibna u geysanaya degmada Kaaraan waxaa iyagana gacanta lagu soo dhigay halkan gadaasheeda fadhiya ilaa 6 eedaysane oo iyaguna kuwada eedaysan dhamaantood burcad hubaysan iyo isku dayo burcad hubaysan oo dadkii kasoo ashtakooda kasoo dacwooda dhamaantood ay la soo xiriireen saldhigyada ciidanka booliska Soomaaliyeed ee degmooyinka gobolka Banaadir degmada Wardhiigley sidoo kale waxaa gacanta lagu soo dhigay ilaa 5 eedaysane oo iyaguna ahaa eedaysanayaal sameynayay burcad hubaysan dhacayna dadka shacabka ah walow ayaamahan dambe aad u soo kordheen dhaca ay dhalinyaradu u geystaan burcadda ah dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Muqdisho dharkeenley waxaa iyagana gacanta lagu soo dhigay ilaa 5 eedaysane Kaaraan waxaa gacanta lagu soo dhigay ilaa 6 eedaysane Wardhiigley sidoo kale waxaa gacanta lagu soo dhigay 4 eedaysane iyo mooto bajaajtooda ay wax ku dhacayeen oo dhammaantood dhalinyaradan u jeedaan wada ah dhalinyaro rag ah isla markaana geysanayay burcad hubaysan iyo isku dayo burcad hubaysan waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah degmada Howladaag ayaa 4 eedaysane oo ku sugan maxkamadda gobolka Banaadir maxkamadda awooddu walaanu ku wareejinay waxay ku eedaysan yihiin burcad hubaysan oo xirfadaysan oo si xirfadaysan dadka waaridkooda ay u sheegeen in la afduubtay sidaas daraaddeed dadka waaridka ah ayaa loo sheegay lagana dalbaday inay lacag ku bixiyaan afduub ah waxay ka mid noqotay tabaha iyo xeeladaha ciidanka booliisku isticmaalay in arrimaha noocaas laga hortago waxaanu ku guuleysanay inaan gacanta ku soo dhigno eedaysanayaashii dhibbanihii oo iska dhigayay qof eedaysana ah qof dhibban ah iska dhigayay laakiin ahaa qof wax ka og falka siduu u socdo si waaridkiis lacag looga qaado hadhowna lacagtaas loo qaybsado arrintaas waxay noqotay waxyaabo dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir iyo nawaaxigeeda ku soo laalaabtay howlgalka ciidanka booliisku ay sameeyeen oo degmooyinka gobolka Banaadir laga sameeyay ayaa gacanta lagu soo dhigay burcadan hubaysan ciyaal weero aad u far badan oo degmooyinka amniga qalqal ku ahaa ama dhibaato ku ahaa iyo muqaadaraad lagu kala gudbinayo degmooyinka gobolka Banaadir sidaan hore u sheegnay muqaadaraadku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha sababa in dambiyadu ay dhacaan soona laalaabtaan dhammaanta dhalinyarada u jeedaan waxaan ku wareejinaynaa maxkamadda awoodda u leh halkaas ayaa garsoorku go'aan ka gaari doonaa annagana baaristeenna iyo howlgalkeenna iyo la dagaalankeenna burcadda hubaysan ee muqaadaraadku uu sii socon doonaa
إلا أن كحقي جنا أمنك عاصمة مقدشو وعن مركل كعلين يا هدي أن عدو قلنا إنه إني دباتي سشعب كنا خوارجته أي كم ذين الشباب لما إنا دقالنن سببته أن خوارجته ولد دقالما إنه سدا سلة أجان ولد دقالما إنه برع الضه ويسن وحن ولد دقالما إنه دتك مغادرات كجنا عصدا وحن ولد دقالما إنه وح كسو أمنك يحسلوني ذا عاصمة قلق القرنية وما سنتين سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دور شر أو هرأي سيدان أو كليت سلقي هذا دق موي كقبل كبنادر لغوسو بندقين دنيار لغوسو قبتي حافظها يدق موي كقبل ك. واسع لغوسو كلا إيه ذي نباتوين أي أوجستين شعبك قاركود دا يهاين عيال ويرو. يكسو إلا إيها تن أي سنجرين. دنيار لغوسو محكمة ذي فلال كاسي إسلام كان ولي أي محبوس يهين عبد القادر محمد. CBA TV سلقي دق مدح مرججب مقدشو.